Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Adduunkan aynu ku noolnahay waa mid ay ka buuxaan cajaa'ib ama waxyaabo lala yaabo, ha ahaadaan kuwo dabiici ah ama kuwo ay dadku sameeyaan. Haddaba ka hor casriga internetka inaad wax badan ka ogaato adduunka waxay u baahnayd inaad noqoto qof dhulmareen ah. Isla markaana qofka uu ka dhulmareensan yahay waxa uu ahaa mid ka khibrad iyo waayo aragnimo badan. Waana ta ay Soomaalidu ku maahmaado nimaan dhulmarin dhaayo ma leh. Laakiin nasiib wanaag casrigan internetka ayaa ah mid adigoo gurigaaga jooga aad ku ogaan karto macluumaad kasta oo ka dhaca caalamka intiisa kale. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo laga yaabo inaadan hore u arag. Qarxinta dhulka hoostiisa si loo geliyo dhuumo. Haddii aad la kulanto dhacdadan isla markaana aad daawatay filimka loo yaqaan Tremors, waxaa isla markaaba maskaxdaada ku soo dhacaya noolaha filimkaas ku jira oo ah mid aad u argagax badan oo ciidda hoosteeda mara. Laakiin arrinku sidaa maaha, waana qaraxyo xiriir ah kuwaas oo ay injineerada dhismuhu adeegsadaan si ay ugu burburiyaan dhulka qaybihiisa adag. Waxaana badanaa habkan la adeegsadaa marka qalabka kale ee dhismuhu ay awood u yeelan waayaan burburinta dhulka adag. Waana mid hawl fudaydin ah oo qaata waqti aad u yar. Dabaysha wareegsan ee tornado. Dabayshan waa mid ka mid ah aafooyinka marla aragga ah ee ka dhaca dunida, sida dhulgariirka iyo dabaylaha tsunamida. Waana mid marka ay xoogaysato qaadi karta isla markaana burburin karta wax kasta oo ka hor yimaada, sida dhismayaasha, baabuurta iyo dadkaba. Nooca ugu caansan dabayshan waa tan ka bilaabata dhulka kuna xiriirsan cirka. Laakiin muddooyinkii dambe waxaa la arkayay nooc kale oo cirka si dhextaala u socota. Waxaana ka mid ah meelaha laga arkay magaalo ku taala Mexico. Dadka la kulma dabayshan ayaa lagula taliyaa inaysan u dhowaan ama isku dayin inay sawirro ka qaadaan, sababtoo ah awoodeeda oo markasta ku qaadi karta. Cunto loo adeegsanayo sida qalabka muusikada. Waan ogahay waxa aad maskaxdaada iska leedahay. Dadna cunto ku filan oo ay cunaanba ma haystaan, dadna waaba ay ku ciyaarayaan. Laakiin arrinkani waa mid dhab ah. Waxa uuna soo bilaabmay sanadkii 1998 kadib markii nin u dhashay Austria Vienna fikradan ikhtiraacay. Balse arrinka xiisaha leh ayaa ah markasta oo la damco in la tumo muusikadaas waxaa loo baahanayaa cunto cusub. Si la mid ah markasta oo ay dhammaato tumista muusikada waxaa la karsadaa isla markaana la cunaa qalabka, maadaama oo ay cunto tahay isla markaana uu xumaanayo. Laba diyaaradood oo isku dheggan. Maxaad ku tilmaami lahayd, diyaarad mise laba diyaaradood? Si kastaba ha ahaatee waxaa diyaaradan lagu farsameeyay waddanka Mareykanka. Waxa ayna duulimaadkeedii koowaad samaysay bishii Abriil ee sanadkii ina soo dhaafay. Waana mid loogu talagalay inay qaado xamuulka, balse waxa dad badan la yaaban yihiin ayaa ah ballaceeda aadka u weyn, kaas oo gaaraya 117 mitir. Dadka qaar ayaa aaminsan in mustaqbalka diyaaradan loo adeegsan doono waxyaabaha satellite-ka la xiriira. Ardayga ugu weyn adduunka ee iskuul dhigta. Derek Kamay waa nin u dhashay Nepal. Waxaa loo aqoonsaday ardayga ugu weyn adduunka ee iskuul dhigta. Waxa uu iskuulka bilaabay isagoo 59 jir ah. Mar la weydiiyay waxa sababay inuu da'daas ku bilaabo iskuul, waxa uu sheegay in waqtigii uu yaraa aysan wax iskuul ah ka jirin tuuladii uu ku noolaa. Laakiin markii dambe oo tuuladiisii laga hirgeliyay iskuulo, uu helay fursad aanu helin yaraantiisii isla markaana uu bilaabay iskuulka. Intaas ayaan idinla wadaagnay saaxiibayaal maanta. Haddii aadan channelka weli ku soo biirin, subscribe saar. Haddii fiidiyowga ku cajabiyay like saar. Waxaan idinkaga tegaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.